السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبينا ونكسن داود الكسو دواد وركي حبيني ما قدوبة قدر كورونا وركعة وان ذنكو هينا وزيركا قريانتا ايا قابل وفد كسو دالك إيطاليا مقالة موصل ايا حالات بداعان تنما لغسو شاقية كدب بلدك علي كسو دان حالكا سو عيدا كراقا يكو قبسان ايان dowdii qodob kaasi qodob kale ka warkay caawayad kula soo noqontaan bismillaahir rahmaanir rahiim iyadoo ay ilaa xiriir dhow saxay heshiis ku saabsan isbeddelka cimilada ay qalinka ku kala duugteen wasiirka guriyeynta iyo magaalaynta iyo dhigiisa dalka talyaaniga intii uu guda jiray shir weyn 2022 ay ka qabsomay magaalada marrakesh ee dalka boqortooyada marok wasiirka guriyeynta magaalaynta iyo deegaanka mudane muuse maxamed axmed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wiftiyo ka socda dalka talyaaniga oo warkacayo Leonardo Gariko ujeedada ka dambeysa kulankani ayaa ah meelmarinta habkii iyo qaabkii ay dawladda Talyaanigu uga caawin lahayd jamhuuriyadda Djibouti hawlaha ka dhanka ah gaaska hawada wasakheeya oo u horseedaya isbeddelka cimilada geestiisa wasiirka ayaa ka wareystay waftiyadaasi hawlgalka jamhuuriyadda Djibouti ama ka warbixiyay hawlaha ka hortaga jamhuuriyadda Djibouti isbeddelka cimilada kulankaasi waxa u joogay xogeyaha guud ee wasaaradda guriyeynta Dini Cabdalla Cumar iyo konsulka Talyaaniga ee Djibouti u jooga Jinya Zirizo kadib martii qaad uu ka helay dhigiisa dalka Turkiga Berat Albayrak wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga mudane Yunis Cali Geedi ayaa ku sugan dalka Turkiga halka uu ka qayb qaadanayo shirka 22-aad ee shidaalka oo soconaya 9ka ilaa 13ka bishan wasiirka ayaa waxa uu socdaalkiisa ku hirinaya Wahib Cali Bullo iyo agaasimaha guud ee shirkada caalamiga ee shidaalka Djibouti oo atan ku sugan caasimada Istanbul halkaas oo ay ka qayb qaadan doonaan shirka 22-aad ee shidaalka shirka 22-aad ee caalamiga ee shidaalka ayaa ah fursad muhiim ah oo dalalka ka qayb galaya ay ku wadaagayaan horumarka ku aadan waaxdaasi iyo wali wanaajinta xiriirka iyo kobcinta horumarka isla waaxdaasi sarayaha guud ee ciidamada qalabka sida jarnaal Zakariya Sheekh Ibrahim ayaa maanta qabanqaabiyay munaasabad sabootinta sargaal ka tirsan ciidamada Faransiiska ee soo gaar ahaan xarunta Sita Lieutenant Colonel Patrick Jipe munaasabadaas oo ka dhacday xarunta Sita ayaa ciidamada Faransiiska Lieutenant Colonel Patrick Jipe ayaa dhameystay hawlo qarankiisu u soo eegmaday kadib muddo 3 sanadood oo ku sugnaa jamhuuriyadda Djibouti intii lagu guda jiray munaasabadaasi sabootinta taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida jarnaal Zakariya Sheekh Ibrahim ayaa guddoonsiiyay Lieutenant Colonel Patrick Jibe Dambal ka turjumaya iskaashiga hawlihii loo soo eegmaday markuu halkaasi ka hadlay Lieutenant Patrick Jipe waxa uu mahadnaq u soo jeediyay taliyaha ciidanka xaruntaasi oo ku soo dhaweeyay kuna garab galay shaqadii loo soo igmaday muddo 3 sano ahayd oo halkaasi ka shaqeynayay waxa uu sidoo kale wanaag u rajeeyay taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida jarnaal Zakariya Sheekh Ibrahim oo ka soo qayb galay munaasabadaasi waxaana uu ammaan u hubeeyay isla markaasina uu sheegay dadaalka labada ciidan ay wadaagaan ugu dambeyn waxa uu soo jeediyay xiriirka taariikhiga u dhexeeya jamhuuriyadda Djibouti iyo jamhuuriyadda Djibouti iyo Faransiiska sarayaha guud ee ciidamada qalabka sida jarnaal Zakariya Sheekh Ibrahim oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo jeediyay isla markaasina ugu hambalyeeyay dadaalkii sargaalkaasi uu soo imaday dalkiisa isla markaasina waxa uu rajeeyay safar wanaagsan waxa hadaladii taliyaha noo soo eegay Ciise Ibrahim Jopé Patrick, coopérant militaire français. Wa salaamantiin salaan guudna waxaan u jeedin ciidamada Faransiiska ee ka howlgala dalka si gaarna waxaan salaan ciidan u jeedin Lieutenant Colonel Jacques Le Patrick waxa mudan in wax laga ifiyo dadaalka hagar la'aaneed ee ka timid iskaashiga ciidamada Faransiiska iyo ciidamada qalabka sida Lieutenant Colonel waxaad muujisay geesinimo ciidan oo ku dheehan karti iyo hawlgarnimo kana hufan caajisnimo waxaad tahay sargaal sare oo u daacad ahaa xilkii loo igmay kana shaqeynayay wixii u dan ahaa ciidamada aad madaxa ka ahayd isla markaana lagu yaqaan shaqsi dardar geliya si xoojinta cilaaqaadka saaxiibtinimo ee labadayada ciidan sidoo kalena mar waliba ka horumarin jiray ficil walba oo la qabto dagaysi sidaasina waxaan ka war ogaanay ciidamada Faransiiska Lieutenant Colonel
وحن هالكني كحسوسين لبض يضع أيضا كسو جيدا لبضل أو علاقات تاريخية وداقة إنا تهي سرقال نيات فورن ونا قعن فورنا أيضا والبا وحدا هيد سرقال سره أو سيحل كسنمو وقصو بحي هاوشي لا إكمري وحد متيستي هدى باهين مانتا عدلهو يتين مقع كحسنانيا شخصيات كاقا يسلامر كان قليا تاريخ دبوغا أيضا سرياها قودة عيدا ماذا قلب كسيدة أيا سيرا سميع كمرك فريا فعندا وحقبات كي عيدا اليدنا كورونيل جاكلي باتخيك أسيدو كلنا رالي كنقضي دمان هاوشي وحان كورة جين وقدام بينا قول هرله انت كهدي هاوشادا حقيها قودي وزارة عافيمات كدكتور أحمد روبلي عبد الله هيا مانت قدومي مناسبة درقاجين تطوبر لوغو تلقى شقالة عافيمات كي حكا وذي قد نفق درد عروتا ذي قني أي أحمد لغور تغييو أمبا اللغو ديما يو لما شد عروتا دادو دو كير تايشان تسان جير طوبر كني هيا أحمد أي سوق وقابيسي وزارة عافيمات كو تاجر كيشي أغاسم كعافيمات كو هيدي علمها كاسي أو كلا بحيدونا صدح عدد لغا بلاواسقال كبشاني إلا إيو تدوي لواتان كبشان وحانا وسكو كينيا دمان شقالها ديگا نفق داردا كالكالية شحرما عافيمات كيدالكا إيا دخاتير تعروتا وحانا قنطو دكا بحيني دخاتير تريجوتي توبر كاني أيا قيبكا سياسة وزارة عافيمات كي حودين تأود شقالها عافيمات كا وحانا كونان كاسي كسوق غيلا دمان وحيا هاري تاسي خصيصة يدلو بوريني سلامر كاسينا لو عيقيني سيدي لو ورتيلا نفق داردا وبطل كودعبا أين كمان داركت مركان هو anu garanno nafaqo ilmahaani inuu nafaqo dar haysiin kale hooyadana aan ku baraarujino sida ay loogu hortagi la nafaqo darada maxaa keena nafaqo darada sidee loogu hortagi kara nafaqo darada waa su'aalaha meesha ma aragtay aan ka faa'iideysanay iyo cuntooyinka ma aragtay hooyadu ay ilmaha siinayso ma aragtay ka dhabaya ka weecinaya nafaqo darada xogeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo ka hadlay kulankaasi ayaa ka waramay وجدده توبر كان يوحنا يقول. cette formation est très très importante pour le ministère de la santé. توبر كان وامد مهم وزارة عافمات كسيدو كلا إذن كيو مهم إذن يحيي سيدا دكتور تيه نفق الدرجة وحي وحي إلى جارسي سا جلك يا مسكح ذا عرور تكير سنة سنة وزارة عافمات كوحي دجس قرش سنة كل لقاه ارتجى يا وحي لدا وانا إن سي والناس إذا سيد درتيد وحا أن توبر كلا إذن قصة مني وإن لقوا ناجيس لما ركسنا لقوا رمريا حرف دا عافمات كينا سيد قوا دكتان بلشدا هدي أنا إذن كلا هذا وحي نفق الدرجة وحنون سيدا أتك ورقبتان أو تابتا أنت بدنا كودا عرورتا جارهان دل يردا كير ير عرورتا سنتا سنة سيدو كله وحا وكودا هونك عرورتا الناس كنوجيا نفق الدرجة وحي سببتا إنه وقفك ونافا نقضى سيدا إنه دنك أود مسكح ذا يولب ونافا كنقضى سيدو كله وحا أي كهر تكتا إنه هرمر المه سمايا دنك أود وحا لو بهان يحي إنه بلشدا يوزارة عافمات كو أي كهر تكان نفق الدرجة تبركني مد كستو إذن كم بدوا إنه كقريب قاتا سيدو كلنا وحو إنه قبرد إيسا أح إنه لو داقا إسلامر كاسين قبرد دات كرد حشان قبرد توبركن بحنية وقدن بين وحا عن حلكن عن إذن كلايا حي وإن دوا داكتان برسادة إسلامر كاسين وحيات براتين أد برسادي نكوع لسان سيادو قهر تكتان حنون كان فقط درادا iyadoo aan ku guda jirno waqtiga kulaylka oo inta badan soo kordha waqtigan ayaa waxay koox ka socotay ardayda ee gaadhay xafiiska ubadka ay ku dhashaan biyanitriga ee ku taala dhaqtarka weyn ee Peltier si ay uga war helaan halista caafimaad ee carruurtaasi dhalanaysa waqtigan aan ku jirno xagaaga waxaa jirta in marka laga hadlayo xaaladaasi kulaylka ee carruurta la soo darisi karto dhibaatooyin xagga waxtarka ah si aan looga hortago waxa carruurtaasi la soo saari doonaa cadceedda kulaylka waxaana sidoo kale ay u baahan yihiin biyo badan iyo weliba sharaab qabow waxaana halkaasi howlgalkaasi uu u xiriiraa barnaamijka ka hortagga iyo weliba wacyigelinta dhammaan xanuunada weliba oo caafimaadka bulshada la xiriira wasaaradda caafimaadka ayaa ugu baaqaysa waalidiinta in waqtigan ku jirno ee kulaylka ay ubadkooga siiyaan ugu yaraan hal litir oo biyo maalintiiba waxaana arintaasi noo faahfaahisay dr fosia oo ka shaqeysa xarunta ubadka ee dhakhtarkaasi maanta ahaan waxaan ka hadlanaa waa ugaalka
بيها أما بيها يقبهين معنى كستبع دونك وحيين ويان اللي وقادوا مانتهان ما المهم بدولكو قادوا كل هذا جاري كرتو حرارته أما تمبيراتوره إلى يشان يأفرتن المو وحوين لو جادوا إن أشرك يسوق كوبين هبال كيف تدواتن لا يسديتن صدوا أكل وين يهيبا بيو دونك إنك استحيل لك صوب بيو أشرك يسوق يرادو أسي غابي المو وحي كل عساين أي كوي مدين مضاعفة ما كومبليكاسيون تاسي أي نقوم كرتو أشرك إن جاي كل دوم حنا كوش غيسو وبيو بيها دين أشرين كل دي شقة دي بفرس نصا يمكالكم حضرك سين جبريار oo biyihii jirka ay xilliga ka yaraadeen kaliidi wax ku noqotay oo koomaaga ku gashay maanta alxamdulillaah way ka soo noqotay laakiin ciyaal aanan ka soo noqon kariin ba jirta oo haddii kaliidu ay fariisanayso kaliida fariisatayna de xaaladoodu ay xumaanayso ciyaal kale waxay noqon kartaa in ay dhagax ay u galaan ciyaal kale infection xun ay inay kaliidaas ay u gasho ama kaadi haysta ama ila kaliida ay fuusho waxaas oo ku dhaw wax si yar oo fudud lagaga laskaga ilaalin karayo ama laga hortagi karayo taas oo ilmihii loo ilaaliyo biyihiisii biyihii loo soo dhaweeyo oo baraarada dil lagu shubo ama caagad iyo loo soo dhaweeyo oo la socdo inta uu qaatay inuu saddex sanadood uu ka yar yahay waa ilaa iyo liter inuu qaato markuu gaaro ilaa iyo 7 sanadood ilaa 13 sanadood oo liter bar inuu qaato donc inta in aan hubsano weyn in meen inuu qaatay waayo waxaan garanaynaa aan hubnaa haduu inuu inta uu qaadan waayo kulayladan uu liba inta inay ka sii badnaato weeyaan ilmahan in ay complication ay kale u meenayaan may u keentay haraadkii wixii ugu horeeyay soo la kulmay inay noqoto gaas taasina arna kala kulan ciyaalku inihii caagad baa lagu dhaxshubaya gaaskii haraad ba haya wixii ugu dhow heli karay dad caagadan biyahan waxa uu eegay ku dhex jiraan u cabaya watan imi maanta aan naqas ku dhigsan taasina de waalidkan kaga boorinaan iska ilaaliyaan iyadoo ku jirno waqtiga cimilada kulaylka iyo 50 ka jiraan dadweynaha reer Jabuuti ayaa waqtigan xagaaga jacaylaysa isla markaasina aada xeebaha dalka si ay u soo dabaashaan cimilada kulul iyaga oo ay taasi ay ku lamaan tahay waxaana jirta khatar xagga kaga iman kara xagga dabaasha ah kaasi oo ugu dambeyn xoogga sababi kara in koruka biyahaasi ay sababi karaan khatar ku timaada ilaalada xeebaha ayaa ka dalbaysa dadweynaha inay fuliso xeerarkaasi ay muujinayaan marka ay badda soo aadayaan waxaana sidoo kale ay sheegaysaa in 50 kaasi uu waxyeelo u geystay doonyo ku sugan xeebahaasi agaasimaha xeebaha ayaa ka warbixiyay haddii ay dhibaatooyin kala kulmaan dadkaasi soo aadaya xeebaha inay la soo xiriiraan lambarka kala ah lambarka ah 8-8-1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 -
dambaalkaas ayaa halkaas ka hadlay ayaa fojignaan dheer iyo u soo jeediyay dadka xeebaha imanaya waxaana wuxuu sidoo tan taliyo wax weeyaan xagaagan kuleel kan bilaabmay waxa ay dhibaatadiisi ayaa de la socoto 50 ay wax la yiraahdo jiray saddexdan bilood oo dambaysay saddexda bilood ee bisha lixaad toddobaad iyo tisdiidaadba waxaa sida ugu badan haysta inay dabeeli ka timaado dhinac ee dhaca iyo la socota ceed soo bax taana waxay keensataa waa dabeel xoog leh waxayna dhibaato ugu geysataa badda ayay sare kicisaa waxay keentaa mawjado aada u culus dad badan ayaa ku dhibaatooda maal ahaan iyo naf ahaanba marka gaarda koodku intii la abuuray muddada uu jiray ee dhowrka sana ah waa shaqo joogtaa waa badbaado joogtaa inkastoo de sanadko dhanba ay socoto laakiin way kala daran tahay wax nagu daran ayaamahan 50 ku socdo ay badduna aada u sare kacsan tahay marka waxaa dhacday inay markabkii kolka uu baxo dad iyo duyaba dib loo waayo waxaana badbaadinay muddo yar ilaan 4 cisho dhexdeed in ka badan 3 markab oo kala duwan waa waxyaabaha ugu dhibaatada badanne markuu ka baxtido makiinadu uu markabku joogsado si toos ah ayuu badda hindiya u dhexgalaa dibna looma arko qofkana gurmadkiisu celiir ayuu galaa badbaadadiisuna saabay ku dhintaa marka waxaan jeclaan lahaa inaan dadka muwaadiniinta ee walaalaha u diro farriin aan kaga leeyahay kii shaqo badda u galayay baddu waa nicmad kolle waa cadow waa nicmadoo waxa ku jirto shaqo waxa ku jirta nolol oo qofku ku noolaan karo ka shaqaysan karo marka kuwa badda ka shaqaystaa iyo kuwa u tagaba shirshir amba u taga danan kalaba waxaan jeclaan lahaa inay intayna ka bixinba intayna badda u bixinba horta iska qoraan ciidamada xeebaha gaarda koodka ay yimaadaan magaciisa u qoro
isregistreeyo meesha uu tagayo sheego ee qalabka lagu badbaado oo dhan uu wada qaato hawreeso communication ka aanba warisgaarsiinta hawreeso taasoo ay jirta guard code ka imaka linver aanba khad bilaasha oo qofku si mubaashara ama si toos ah u soo garaaci karo isaga oo wax lacag ay kaga bixin waxaana jira maraakiib barminaya aanba joogta oo badda joogta oo guard code marka uu qofka sheega meesha uu joogo si dhib yar ayaa loogu tagayaa si dhib yar baa loo badbaadin karayaa naftiisa iyo maalkiisaba marka walaalahayga muwaadiniinta waxaan ku cusin lahaa inay ahaadaan digni ka ahaadaan vigilant yacni waa inay ka digtoonaadaan dhibaatada weyn ee badda jirta maanta waana dhibaato soconaysa muddo 3 bilooda waana dhibaato si degdega ku timaada si kedisa ku timaada ma sii garan kartid baritoola dabeyl meel kugu dhici badda mise waa mey waa mala awaal warka wuxuu qofku markuu baxayo intuu baddaba teginba amba shaqaa u taga amba hawl kale u tage waa inuu kulla og yahay ku qoran gaardakoodka gaardakoodkooga nambaradooda bilaashka haysta gurmadkooga markasta weydiisan karaya markasta oo gurmadka degdeg uu soo weydiistaba degdeg ayaa loo badbaadin karaa dab ayaa maanta qabsaday xaafadda barwaaqo ee degmada balbalac saacadu markii ahayd 10:00 barkii subaxnimo ku dhawaad 4 guryo ayuu saameeyey isla markaasina u baabiyey waana sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada badbaadada raidka ciidamada dabdamiiska ee pompiga ayaa si dhaqso u gaaray goobtaasi ay u baqtiyaan dabka oo 4 guryo isagu saameeyey isla markaana baabiyey sababta dabka kicisay lama ogi ilaa iminkan lamana cadeyn waxaa jira dabaylo 50 ah wata waxaana suuragal ah in dabkaasi ka dhashay dabaylaha 50ka iyadoo aanu ku jirno waqtiyada kulaylaha ee xagaaga iyadoo ay jiraan dabaylo 50 oo wata mas-uuliyiinta qaabilsan badbaadada raidka ayaa dadka ugu baaqaya ama bulshooyinka reer Jubuuti ugu baaqaya in ay iska ilaaliyaan halista dabka isiba shuruudaha iyo waxyaabaha la halmaala in marka ay dul joogaan ay baqtiyaan si ay halistaasi uga hortagaan iyadoo kor u kac laga dareemay xagga shaqo la'aanta wajahada dhalinyarada 4 waaxyood oo kala duwan ayaa go'aansatay in wada shaqeyn ay la yeelato si wax arrintaasi looga qabto haddaba iyadoo ay la xidhiidho ka qaybgalka howlgalka mashruuca PPG oo qayb ka ah barnaamijka agaasinka dhalinyarada ee Confest oo ah barnaamijka ku shaqaalay ka qaybgelinta dhalinyarada horumarka bulsho dhaqaale si looga jawaabo baahidan waxaa la hirgeshay maanta tartanka ku saabsan mashaariicda ugu wanaagsan oo ay dhaqaajisay xogeynta dhalinta iyo sportiga waxaana uu ka jawaabaya tartankan siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda oo ah in laga qayb gasho dhalinyarada horumarka bulsho dhaqaale tartankan iyo mashaariicda ugu wanaagsan ayaa maanta iridaha loo furay waxaana lagu talagalay in ay ka soo qayb galaan dhalinyarada da'doodu ay u dhaxayso 18 ilaa iyo 30 jir oo hore uga faa'iidaystay tababarada shaqo abuurka ama fursad u helay in ay mashruuc ka qayb qaataan tobabarkan mashruuc ee ugu wanaagsan ayaa isagu loo horkeeni doonaa 10ka mashruucan raadhe ee ugu wanaagsan ayaa waxaa loo horkeeni doonaa agaasimka confessage dawadeel warkacaw waxaan idin ku soo diyaarinay qormo ka xog warramaysa dhagax qorista ee waatan ee gudoomcan halkan gaar ahaan buurahani magaalada Cali Sabiix ayay degan yihiin isla markaasina laga helaa kooxda iskaashatada dhagax qorta waxaana albaabada loo furay muddo 9 sano maanta laga joogo dhammaan dhagaxdaasi ee dhowrka xidmo loo qaybishay isla markaasina laga soo saaray buuraha ee la dhigay goob u dhow warshadda ayaa waxay xidmooyinkaasi dhagaxda mari doonaan nidaam dheer si looga dhigo gobol gobol guud ahaan 8 mashiin ayaa habayn doona dhagaxdaasi waxaana dhagax roog loo gooyaa dhowr mitir in laga bilaabaa 10 ilaa iyo 10 sentimitir waxaanan waraysi la yeelanay cabdibar khalle oo u dhashay gobolka cali sabiix waxaana uu yahay mid ka mid ah shaqaalaha ka hadlay furmisaaniga marka ilaa si fiican wallahi ku dadaalnaa anaga waan dadaalnaa dee wax barto naadoo marka hore shaqada waxaan ka shaqeyn jiray dadu magaalada waxaan u shirkada kale waxaan ka shaqeeyay shirkada marmarka kale ka soo shaqeeyay waxaan soo shaqeeyay kale maxaa ahay taranka ka soo shaqeeyay marka marka aan furayal baan ahaa marka hore horta aniga la informeeyay markii dambe aan dib baan u dhalayrtay inta kuwan kale aan dib guud ahaan in ka badan 4 shaqaale ayaa goobtani ka hawlgala ka soo ku mashiinada waxa intooda ugu badan ay noqdeen dad farshaxanka ku tiraxtay waxana dhagaxdaasi ay qoraan ay ka yeelan kuwo qurux badan oo gaar wadaba isku geeyo dhagaxdaasi la qoray ayaana wax qab ah aan la marin waana dhagax khadka gacanta lagu mariyo waxaana ugu dambeynta ka soo baxa natiijo wanaagsan waxaana taasi waxtar ay u yeelanaysaa gobolka Cali Sabiix taasi
waxaana soo gaadhay tacsida ku timid ee Allaha oo naxariistay marxuun Cabdi Aadan Cilmi oo muddo xanuun la jiifay waxaana ku geeriyooday marxuunka dalka Hindiya marxuunku ayaa sanado badan ka soo shaqeyn jiray wasaaradda guriyeynta marxuunka ayaa waxa uu seedii ahaa Ismaaciil Cajab oo kamid ah shaqaalaha idaacadda waxaan eebo uga bariyeynaa inuu naxariistay janna ka waraabiyo samriye ibaan uu ka siiyay intuu ka baxay inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun dhanka akhbaraadka caalamkana waxaan idiin haynaa magaalada labaad ee istaraatiijiga ee Mosul ayaa looga dhawaaqay maalintii shalay ahayd in si rasmi ah ay uga baxeen gacanta kuwa la magabaxay dowladda Islaamiga ee Daacish ciidamada Iraq ayaa muddo 9 bilood dagaalo xoogan kula jiray dagaalyanada isku magacaabay Daacish oo qaybo badan magaaladaasi Mosul ka haystay balse waxa maanta si rasmi ah loogu dhawaaqay in magaaladaasi ay la wareegeen ciidamada dalka Iraq dagaalka ka socday magaaladaasi Mosul ayaa lagu soo warramayaa inuu sababay barakac in ka badan 7,000 oo qof isla markaasina magaaladaasi ay ka baxaan sida ay sheegeen qaramada midoobay dadkaasi ayaa guryahooda ku sugnaa xerooyinka qaxootiga ah kuwaasi oo xarumahoodaasi ay soo wajahday khatarta xoogan ee ciidamadaasi guud ahaan intaas ayaan ku soo afmeerinaa war wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda warkan warkii saxiixin intaan suugin ma doono waxaan ugu dhaafinaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh